ayaa maanta si rasmi ah waxay ugu kala direen gobollada Somaliland. Kaararka cusub ee lagu gelaya doorashada madaxtooyada Somaliland ee dhacaysa bisha soo socota ee Juun, iyadoo tallaabadani ay ka dambeysay markii guddiga doorashooyinka ee Somaliland ay si rasmi ah ugu qabteen 13-ka bishan May aynu ku jirno in laga bilaabo guud ahaan gobollada Somaliland iyo degmooyinkiisaba qaadashada iyo bixinta kaararka cusub ee lagu beddelaya kuwii hore. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Somaliland, Injineer Ciise Maxamed Xamari, ayaa waxa uu u warramay telefishinka caalamiga Universal iyadoo warbixinta nooga diyaarisay amuurtaasi mar kale wariyahayaga Sagal Mustafe. Guddiga doorashooyinka Somaliland ayaa maanta si rasmi ah ugu diray kaadharkii cusbaa gobollada Somaliland. Hawsha dirista kaadharka cusub oo saaka si rasmi ahaana uga bilaabantay xarunta dhexe ee guddiga doorashooyinka magaalada Hargeysa ayaa waxaa telefishinka caalamiga Universal uu kula kulmay hoolkii laga rareeyay kaadharka guddoomiyaha Komishanka Doorashooyinka Qaranka, Injineer Ciise Yuusuf Maxamed Xamari. Waxaanu guddoomiyuhu shacabka Soomaaliland uga digay inay isku dayaan wax ka badan hal kaadh in ay qaataan. Waxaan noo bilaabnay xarabkii iyo waxa loogu dhayay waa qaybin wanaagsan. Markaa guddoomiye, markii hore wadankii 10-ka bisha, markaa goor ma qaybinta had maana bilaabay? 10-ka bisha ay bilaabaysaa qaybinta. Maanta bisha 10-ka ay bilaabay laga baxaysaa gobolladii degmooyinka ee Hargeysa. Degmooyinka wada baxaysaa 3-2-socona 3-2-shay ka horreeya 3-3-ka koobabeed inay yaalaan haddii la yidhaahdo qaybintii hore bilaabmaysaa. Somaliland waxaan ku celcelinaynaa mar kasta qof walowba si wacan hal la dhowro anshaxa qaadashada kaarka aan buug dambe nagu imanay si wacana loo baaqo qof walaba hal cod baa leeday iyo hal kaar hal cod iyo hal kaar ka badan kusoo noqnoon si wacana u baaq.